kooxda Somali Pressure Group iyo xubno ka mid ah jaaliyada Soomaaliyeed ee waddankan UK ayaa kulan wada tashi ah waxa ay ku yeesheen magaalada London kaasi oo looga arrinsanayay arrimihii ugu dambeeyay ee dalka Soomaaliya iyo sida xilligan Soomaalida looga baahan yahay in meel ugu soo wada jeesato dhibaatada ka dhacaysa dalka Soomaaliya waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ay fahmaan halka ay dhibaatadu ka imaanayso waxana ay ku eedeeyeen qaar ka mid ah dawladaha caalamka in ay faragelin aad u xoogan ay ku hayaan isla markaana ay gacan ku leeyihiin dhibaatooyinka ka dhacaya dalka Soomaaliya waxa ay sheegeen in ay diyaariyeen mudaharaadyo ka dhan ah dawladda waddanka Qatar oo ay sheegeen in ay qayb ka tahay dhibaatooyinka ka dhacaya dalka Soomaaliya waxana ay sheegeen sidoo kale in loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed ay fahmaan dhibaatada dawladda Qatar ay ku hayso waxa sidoo kale ay si weyn u cambaareeyeen weeraradii ugu dambeeyay ee ka dhacay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya runtii wada tashi buuxa aan ka sameyno qabanqaabada runtii nagu soo foole kacdoonka shacabka si aan u dhiirigelino kutalgalka waanan baxa dhici doon maalinta bisha 9-keeda March oo safaaradda Qatar horteeda ku dhici doon marka hore waxaan la wadaagayaa tacsiida isku mid waxaan la wadaagayaa asxaabteeda guud dadka dhintay allah u naxariisto intii xanuunsan oo dhaawac soo gaarin ilaahay bukaankooda caafimaad allah ka dhigo dhibaatadaas waa muddo soo jiitimaysay soomaaliya waa ogtihiin dhibaatada lama qiyaasi karo maalin walba dhib badan ka dhaco hase ahaatee maaragtay waxaa loo baahan yahay si looga hortegi lahaa dhibaatadaas muxuu ahay Somali Pressure Group Association oo ayaamahan dambe runtii kacdoon runa ka wada magaalada London waxaan rabaa inaan ugu faa'iidaysto arrin kale oo muhiim ah sida la socotiin madaxweynaha Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo wuxuu siixay heshiiskii dacwadii u dhexaysay Soomaaliya iyo Kenya wadaasoo ku saabsaneed xuduudda badda ee Soomaaliya iyo Kenya oo weliba dhulka Soomaaliya ku taalay oo la sugayay sanadkan gudihiisa in lagu soo afjaro maaha wax qarsoon idaacadihii caalamka oo dhan ayaa sheegayay tii gudaha iyo tii dibadda runtii waa habeen naxdin leh oo u soo hoyay Soomaaliya dacwadii socotay intaas oo lagu qarash gareeyay inay maanta madaxweyne farmaajo siixa dawladda Qatar oo dhibaato aad u weyn dalka ka hayto oo yacni ummada Soomaaliyeed aan ka baraarugsanayn dawladda Qatar waa musiibada ee viruska ummada Soomaaliyeed haysto dawladda Qatar waaye sababtoo ah dawladda Qatar dhaqaalaha iyo biyo hayto yacni burburinta iyo xasilooni darada dalka iyo albuhoreeyta meeshan waxaan isku imaanay run ahaantii reality-ga markay laga hadlo in aan u tacsiyeeno ehladii iyo qaraabadii dalka Soomaaliya sida xun waxa suuqa ugu dhacay waxaan leeyahay oo tahay caawa tacsi ugu diraya inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun ilaahay waxaan ka baryayaa sabar iyo iimaan in uu ka siiyo ehladii iyo qaraabadii ay ka tageen waxaan idin sheegayaa in aad ka soo qayb gasheen 9-ka bisha banaanbaxa ka dhacayo safaaradda ka Qatar ku banaanbaxano UK safaaradeeda dalka Qatar marka waxa waa 9-ka bisha yaa loo kala maqnaanin yaa ka dambeeyay dhibaatadan feasible meeting aha muu wada jeedaan wax qofta ka dambeeyso dadka ka dambeeyo nooca ay yihiin iyo meeshii ka yimideen marka Soomaaliya waxa gacanta kula jiray dawladda Qatar laga dadku wax garad bay leeyihiin culum ma leeyihiin xoog iyo aqoon ay isku difaacaana way leeyihiin hadii dawladdii ay difaaci weysay oo ay dayacayso oo markii ayagu wadada maraana ay wadada ka joojinayso marka ninka dilaahu uu soo marayna ay wadada u banaynayso waxa dadka dushooda noqonaya oo waajib noqonaya inay odayaashu soo horkacaan wax garadku soo horkaco saraakiishoodu soo horkacdo inay isdifaacaan oo cod isku difaacaan waa sababaynaya sababaha aan farmaajo uga hor imid laba jeer aan banaanbax tagay banaanbixii 7 February koor farmaajaan u banaanbaxay labada jeer waxay leedahay waagii ra'iisul wasaaraha laga qaaday number 10 down street 8 hours tagna oo la farmaajo viva mahiga down todayna waxaan taaganahay farmaajo down 100% down marka aan niri dawladda Qatar ayaa dibna u hayso faragelin qaawan u hayso urka argagixisada al-shabaabna wax siiso
dadba marka waxay leeyihiin imaarada maaragtay loo shaqeynaa waxa idin sheegaynaa dalka imaarad ma leh qadar oo ka sii xun yahay Saudi waa la mid Ethiopia waa ka sii xageysa Kenya sidoo kale hal qolo aan ka yeelayno inay farag gashato arrimaha Soomaaliya ma jirto waa ku banaan baxayna xaqeen waa ka dhacsanayna nafi maal waa u hurayna waana ka hortageyna marka waxa loo dilayo nala ku leenaayo victimka u nahay waa qeyraadkeena kooxdan ayaa hore waxa u dhigeen mudaharaadkii looga soo horjeeday qaybsiga shidaalka Soomaaliya waxana ay sheegeen in hadda ay diyaariyeen mudaharaadkan looga soo horjeedo dawladda Qatar oo ay sheegeen in ay ku qabad doonaan albaabka hore ee safaaradda dawladda Qatar ay ku leedahay magaalada London